doorashooyin qof iyo cod ah oo tartan xisbiyo badan ku yimaada waa ballanqaad dastuuri ah oo qof walba xaq u siinaya inuu ka qayb galo talada siyaasadda dalkiisa iyo gaarista go'aannada saamaynaya noloshiisa. dhabbaha dimuqraadiyadda ee puntland qaaday ee hirgelinta hannaanka xisbiyada badan waa himiladii puntland loo dhisay iyo rabitaanka shacabkeeda. waa xaq dastuuri ah in muwaadinku wax doorto, lana dooran karo, unana qabanna karo jago kasta. waa xaq muwaadiniinta u ogolaanaya in ay doortaan mas-uuliyiinta wadaya maamulka dowladda. puntland, golayaasha deegaanka iyo golaha wakiiladu waa xilalka ay dadweynuhu tooska u dooranayaan. doorashooyinka golayaasha deegaanka waxaa ku tartamaya ururo siyaasadeed, waxaana maamulaya guddiga ku-meel-gaarka ah ee doorashooyinka puntland oo leh awood dastuuri ah. doorashada golaha wakiilada waxaa ku tartami doona xisbiyo siyaasadeed, waxaana maamuli doona guddiga doorashooyinka puntland ee rasmiga ah. codbixinta dadweynuhu waxa ay noqonaysaa mid loo siman yahay, xor ah oo qarsoodi ah. qofna lagu faragelin maayo doorashada, oo waa uu u madax bannaan yahay qofka, ururka iyo xisbiga uu codkiisa siinayo. hannaankani waa dariiqii dadweynuhu ku hanan lahaa awoodda siyaasadda iyo go'aanka gaaridda aayihiisa. fariintan waxaa idiin soo gudbinaya guddiga ku-meel-gaarka ee doorashooyinka puntland oo kaashanaya tala dowrada aan dowliga ahayn ee puntland ee magaceeda loo soo gaabiyo bunsa oo taageero maaliyadeed ka helaya midooda reer Yurub.